wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jaray dhismayaal ay hay'adda NRC ka hirgelisay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco waxaana wasiirka ku weelinayay xariga jaristiisana wasiirka beeraha Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye duqa degmada Burco xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ugu horeyntii baa wasiiradani ugu warbixiyay dhismayaashan kala duwan ee hay'adda NRC ka hirgelisay gudaha magaalada Burco madaxa hay'adda NRC Ibrahim Cismaan Ismaaciil oo sheegay inay waxyaabo badan ka qabteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco guryahan in ay ka mid yihiin 75 guri oo kala duwan oo loo dhisay barakacayaasha kala duwan ee ku dhaqan kaamamka magaaladani Burco sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha kaamamka kala duwan ee magaaladani Burco kuwaas oo hay'adda NRC uga mahad celiyay dhismayaashan kala duwan ay u dhistay waxaana yiraahdeen سلام كديب وحنا هنطق بلا مرجعنا هذا نعرفه وين وحياة فربنا عيدية هذا السلام كوسار يعني مسيرة قبضة حتى في حق الشركة شيء كذا فربنا ولا سنحكي عسى قارية إلى لو بقولوا بفكر الجلسي جينا في حافظة كوسار وحيانا نرسل وقتك وحقنا هذا بالعرض وحفيزكي لو شغالي بالشدلي وهدي بعيد وهايو كيو شنيا فرق الدليل ودارهم من لبقرة سوريا دي وهذا تكبرنا لهم بقول جارية sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Soomaaliya kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin dhismayaashan kala duwan ee loo dhisay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaaladani Burco isla markaasna iska kaashadeen hay'adda NRC iyo dawladda hoose ee degmada Burco waxaana hadaladoodii kamid ahaa hoose iyo wasaaradda MTRR ay ka hirgeliyeen kaamkan iyo 100 sandaaqadood waxa kale oo saacad wasiir xaliga halkan looga jaraysaa 260 guri oo ay nagu caawisay hay'adda Japan dawladda Japan oo ay noo soo dhexbarisay UN Habitat وحوي إلهي باوعي والعصر اللسان في خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ولا رياض إلهي با كوامري إنسان كوحيستا إنه عاوية نقام وحبايسا waxaan xukuumadda Soomaaliland aanay la socon ama barnaamij aanay dhigin oo dalkan ka socda ma jiro hay'aduhu wayna kaabaan wayna kaaliyaan waxayna taraan waxay noo doonaan qorshayaasheen waxaan ku saleeyay marka laga soo bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa loo soo gaadhigaya degmooyinka yaryar barnaamijyada saxan ee laga soo bilaabo madaxweynuhu raadinooyada halkan yimid iyo intii ka horreysaba la dhagax dhigay ee la furayay maanta inaguma horreyso inay mujtamac kale isugu timaado waxaan ku jeedaa xaflad loo qabanayo horumarka dalka wax ka mid ah inay isugu timaadaan kow maaha waa arrin horanay soo socotay iminkana soconaysa sidaad garanaysaan ama aad la socota dowladda maanta jirtaa waa dowlad ku sultan waxqabadka iyo horumarka dalka wasiirka beeraha Soomaaliland Professor Faarax Cilmi Geedo oo isna munaasabadaasi ka hadlayay ayaa waxa hadladiisii kamid ahaa ilaahay loogu xamdiyaa waddankoo dhan waxaa ka socda horumarkaas Burco kaliya horumarku kuma yakno bari iyo galbeed sidaasaa looga furayaa mashaariic waxaanu u jeesanay oo madaxweynaha ilaahay cumrigiisa ha raajiyey أو أجيدي أمدا طريق هرومرك مركا أمدا Soomaaliland wadar kaysan waxa loo tartamaya degmo gobol tuulo maanta wadar kaysan dariiqyada aynu meel kasta ka jeexnay gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan kaasi oo u mahad celiyay hay'adda NRC iyo dawladda hoose ee degmada Burco kuwaas oo iska kaashaday dhismayaashan kala duwan oo loo dhisay dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco سلام كديب وحنتي عادي أبو فرحسن إن كلا سوى قيم جل مشروع بلارن
lagu loo dhisay guryaha dadka kala duwan ee danyarta ah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay hadday tahay NRC hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay wasaaradda dowladejinta intaba dowlad ahaanna waxaan aad iyo aad ugu gelinaynaa horumarka loo qabanayo bulshada inteeda jilicsan ama nugul ama danyarta ah waxaanu isgarab taagaynaa kana qayb qaadaynaa wax kastoo loo qabanayo waxaanu sidoo kale ku faraxsanahay inaan mashaariicdan dhex joogo oo idiin furo waan idiin furo guryaha iyo qalabayntoodaba ee halkan laga sameeyey isku soo wada xooraya dhismayaashani kala duwan ee loo dhisay dadweynaha danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay noqonayaan qaar wax weyn ka tari doona horumarka bulshadaasi.